بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الجودة هنبا مال كاستي جوك وساكوس وقتي واحد الليل ناي كلهم برواقيد كنا سود وهذا وركي الجلاب نمو تي في عالم جايستار وقت حاضر كان ستة وصيدي كي من أيام استوديو هذا هاي وتي في وكل أيام مجال ده هرجيسا وحنا وقت حاضر كانوا ديارهم ندين ورمانو جو عبد سمد علي أحمد قطبة داود الوركي يكون مغلد قطبة داود يال الوركي يكون مغلد جوتشان وحكم ذا ciidamada amaanka ee gobolka Togdheer ayaa xabsiga dhigay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka wadani oo dhankiisa isaguna caanbeeray xadhigaas lagu la kacay masuuliyiinta ciidamada booliska ee degmada Arabsiyo ayaa gacanta ku soo dhigay niman qoday xabaal Sheikh Aan oo ku aasan degmadaasi Arabsiyo gudoomiyaha xisbiga muhaafadka kulmiye iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa socdaal ku soo maray deegaanka ka tirsan gobolka Togdheer. Ururka samafalka ee Taakulo iyo TV-ga caalamiga Star oo iskaashanaya ayaa deeq lacageed gaarsiiyay hooyo danyar oo ku nool magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa deeq raashin gaarsiiyay 5 kam oo ay degan yihiin dadkii xoolahoodii ay abaarta ka laysay. waxa weli laga dheerinayaa xaaladda barakacayaasha gobolka Sanaag. Magaalada Garoowena waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen ardayda jaamacadda BSU ee magaaladaasi Garoowe. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayaga galanimo ugu doorka roon. Imika iyo haatan ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan.